uqaal iyo odayaal shir jiray ay ku qabtay magaalada Burco waxay ka hadleen shaqaaqa dhawaan ka dhacday deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag halkaas oo laba beelood shaqaaqa ku dhaxmartay waxaanay qaadiceen odayaal deegaankaasi ka hadlay oo sheegay inay dhameeyeen shaqaaqadaasi waxaanay uqaashan iyo odayaashani sheegeen in hawshaasi ay u xil saaran tahay xukuumadda Soomaaliland ee aanay cid kale dhameyn karin inaannu ka hadalno hadal ka soo yeedhay degmada shaqsiyaal ka hadlay degmada Ceelaf Weyn kuwaasoo sheegay labadii beelood ee dagaalku ku dhexmaray deegaanka Ceelaf Weyn oo ku heshiiyey oo wax ku kala qaatay oo wax ku kala qortay kuwaasoo miidiya ka sheegay waxaanu leenahay hadalka isaga waxba kama jiraan waa mid aan waxba ka jirin sababtu maxay tahay beelaha la sheegayo annagaa ka mid ah annagaa ka cugaala annagaa ka guurtiya annagaa ka salaadiina annagaa buddhigayaashii ka nimanka ka hadlay Ceelaf Weyn hawshii ka dhacday waa niman aan kalsooni sidan waa niman aan cidilo ogeyn waxaa Dararweyne ka dhacayna iyagaa ka dambeeya sababtoo ah mar haddii gobol la dhigo waa inay isugu yimaadaan cuqaasha guurtida waa in loo dhammaada cuqaalima ma joogto dad baa qabtay haddii eeba xunkii caaglisayaala oo aan mas-uul ahayn waxaanu leenahay dib ha uga noqdeen dowladda waxaanu ku taageeraynaa dowladdu waxay samaysay xabad joojin iyadaa hawsha u xil saaran aamigu isagaa u xil saaran waa ku kalsoonahay waanu aydsannahay arrintii ka dhacday deegaanka Ceelaf Weyn ee labada beelood oo ka dambeeya go'aamadii hore ee qaarkood fuleen waxaanu la leenahay cidda caadaysatay ee ku gabraarata magaca bahood ee aanu haysan kalsooni mandate iyo ogolaansho oo aanu ka nahay dhibanayaashii cuqaashayadii iyo odayaashiiba ay joogaan ee maalin walba miidiyaha ka sheegaya iyo dadweynaha iyo dalka iyo dadweynuhu u sheegaya waxaan jirin waxaanu sheegaynaa inay yihiin caadaystayaal ku gabraarta magaca bahood weeyaan diyaar laga soo duugiyo cidda booysu timiyo is aragti ma jirto si la yeeli lahaaba sida odayaashu sheegeen marka arrinka halkaa ka dhacay waxaan u arkaa maroorsi maroorsigaas waa cidna darumaha labada beelood midna darumaha dowladdana darumaha waxaan filayaa dee shakhsiyaadka caadaysta ahee la sheegayaa unbaa ku daraysanaya marka waa waxba kama jiraan taasi alla wax ka soconayaan ma jiraan anagu aanan garanayn ba waxa laala waxayna si aanu u naqaano niman ay yihiin caadaystayaal caada qaatayaala oo ku tallaabsada dhiigga ragga waxay nimankaasi sameynayaan waxyaalo fawaaxisha weeye waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan uga dulqaadanayn mar dambe haddii aanu miidiyaha ku aragno iyagoo arrinka ka hadlaya ragga sida xun ee foosha xun loogu gubay guryaha aad iyo aad waxaan u taageersanahay codkii ka soo baxay salaadiin cuqaasha iyo waxgaradka aad baan u taageersanahay waana ku raacsanahay Mahad Cali Goodir Star TV Burco.